farxu ciidankan qaranka shalay waa jiray, dowladna way jirtay. Hadda shan bilood la maraa, shan sanana dowladda ciidanka waxaa tiri mushaarka waqtiga ugu fiicnaada dowladda ma jirto, la siinayay ahayd shabaabkana ciqaabtan ay dadka ku hayeen, maxaa hortaagnaa? Waxyaabaha ay sameeyeen baan ku sheegay aniga, wax badan baan ka wada hadalnaa aniga iyo madaxweynihii hore. Waan gelaynaa, waan gelaynaa, waan gelaynaa buu yiri. Cudurka meeshuu ka soo askumay haddaad daawo u doonata ka waran, madcar baan laqaa macaanan tufaa sameyn farmaajo. Wuxuu isku dayay inuu Mareykan iyo Ingiriis iyo reer galbeed uu ka helo ogolaasho ay ogol yihiin in nimankaa lagu duulo, way u diideen. Ilaan danta ay leeyihiin waxa weeye Soomaaliya la burburiyo. Marka ugu dambeysa waxay ku dhaheen go'aal iyo ciidanka waa la hagaajiyay, ciidanka isku dubariday oo la hagaajiyay oo la dhigay baar dheere la geeyay wax kastoo dhanba oo in la iyaga baa carab bilaabay maya hataa in baari Kenya soo gelayaan baa lihi alsaada wadankaada ka soo ceyrso Kenya soo gelayaan. Waaba Kenya ciidankeeda meesha tegay oo lagu talagalay inuu Al-Shabaab meesha ka tirtiro 4500 oo hubaysnaa oo militariga wax kasta oo helicopters wax kasta haysta, gunships iyo jets haysta, dhul bay ka shaqaystaan iyo sokor bay ka shaqaystaan. Laguma talagalay inay soo aftaraan bahalka, inay meesha ku hayaan baa lagu talagalay. Soomaaliya in burburka lagu hayaa lagu talagalay. Marka ninkii kugu talagalay inaad burburka lagu hayo haddaad la tashato ka war efeso wuxuu u tilaabay qaadi waayey farmaajo, wuxuu damcay inuu ogolaansho ka helo meesha, wuxuu la tilaabay qaadi waayey asagii waxaa iskhiyaanay ra-iisul wasaarihiisi wala shaqaynayo ha wuxuu iskhiyaanay, maxay isku khiyaaneen? Maxay isku khiyaaneen? Waxaa lagu talagalay mar in ciidanka Ethiopia oo abi inta loo tagay cankaas oo kale istilaabo laga qaado, nimankan si degdeg ah loo iyagana ay garab ka helaan ciidanka qaranka Soomaalida uu galo, kuwana ay backup siiyaan kuwii amsab ku jiray uun amsab ahaan lagula dagaalo. Ra-iisul wasaarihi baa ku yiri arrintan ay tahay aanu ku degdegin, hadda maxaa dhe xiriir wuxuu la lahaa ninka jooga Kismaayo jooga xiriir la lahaa, taana waxaa loo arkaa dib u aran la xoreeyo in Axmedow meesha uu ka baxay, way fahamsan? Marka way iskhiyaanayeen asaga iyo Prime Minister-kiisa. Abi markuu u tegey marka wuxuu ka dhaadhiciyey wax ka duwan waxay isku gaheen marka hore asaga iyo madaxweynihiisa. Ana aad ula socda beriga maxaa in meesha laga tirtiray aad baan u rabay. Xaganimadii baa laga waayey, geesinimadii calan adeegii baa laga waayey, ninkii farmaajo ahaa ilaa wadankan madaxweynuhu yaasay. Madaxweynuhu ahaa, ha ha, wuxuu ahaa fulay, wuxuu ahaa maxay ahayd wadani ah, waa wadani oo 10 shilin kama xadin, ana taa iyada waa lagu wado baa kulligood inuu wadankan wax u noqdaan uu rabaa, laakiin calan adeegii baa ka maqnaa. Wuxuu damcay inuu kansasab ka dangaar danta Soomaali buu damcay inuu sasab ku gaaro. Sasab laguma gaari karo danta Soomaali, maxaa dhe kan aan la xisaabtamayso waa kan soo dejiyeyba in danta Soomaali meesha ay ka baxdo. Xildhibaane, siyaasadda Soomaali aad aa uga hadashaa, shalay dowladdii Farmaajo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saaxiibka ayuu ahaa sida adigaba sheegtay. Ethiopia oo Soomaalidu cadow u arkaysana abi waxaa tiri waa walaalkeen oo dowladdu waaba ku xirnayd. Maalaysan cul baan ahayn, maalaysan cul ahaydeen. Hadda gabrana cul baan ahayn. Dowladdan Xasan Sheekh janaanadii farada badneed oo kulli meelahaas lagu laayay aad baan kii dhintaa meesha maan aniga aan ku badbooday ku faraxsanaa. Oo u rabtay aad in loo baabiyo loo tirtiraa aan rabay tigreedi. Yaa dowladda hadda waqtigeeda waa TPLF, ha haye TPLF waxasna ma ku cusaneyd. Dowladda hadda waqtigeeda urdun waay iyo waxaa leedahay beeliya la hubeynaya wax qaab qabiila loo dhaqmaaya. Shan sano wixii dhacay maya walaal, hadii la hubeeyo waxaa moogtahay aan wax ku sheega aniga aan dhamaystay su-aashayda jawaabtaada ku darso. Shan sano oo madaxweynihii hore saaxiibka uu jooga wax kastoo dhacayo dhibaato ah, faarax kama hadlayn, waa aamusnayd moogtaa wax badanaa dhacay oo sida hadda maanta ugu hadlaysa aad ugu hadlin maxaa la dhihi karaa faarax manin jeclaysiya? Aniga markii uu wiilashii dilay lalaayay wiilashii Cabdiraxiim Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilashii ilaalinayay intay u direen ay si cold blood ay u laayeen, si naxariis darre ay u laayeen oo qalbi dhab waxay dhibeen, khaayinnimadii ay Sheekh Shariif iyo dowladdiisa iyo Xasan Sheekh iyo muddo ku qaadan jirtay yay meesha ugu sarreysay, khaayin wadanimada meesha ugu sarreysay yay ka bilaabeen soo kaanigi dhihi jirin hal maalin maadu dhowr jeer baan yaan maxay ahayd aan cambaariyey dhowr jeerna waan wada hadalnay oo wax
justification badan baa la ii sheegay waxyaabo badan oo dad ku takarfalay awood asaga aanan ka imaanin ku takarfalay badanna waa la ii sheegay weliba dad aan aaminayo oo cabdi xaashi oo ka mid ahaa ninkii guddoomiyaha haddaba guddoomiye soo maha aa ii sheegayna waan maqlay marka ninka horta khaladaadka ugu weyn oo maxamed cabdillahi farmaajo uu sameynayo waxay ahayd waa nin ka cabsanaya inuu shacabkiisa la hadlo xataa hadduu khalad gashay dowladda way ballaaran tahay amar baad bixisa waxaa lagu soo sameynaya amarkii baa lagu takarfalay oo amar ka baxsan kii baa la sameeyey waa inaad dadka adlaha lashaa u tiraahdaan saasay dhaceen hebel iyo hebel baan yaa sababtaa lahaa hebel iyo hebelna xilka baan ka wareejiyaa tiraahdo waad gartay soo ma ummadda soomaaliyeedna ha laga raalli ahaado dadkii xadgudubka lagu sameeyeyna aad engage garayso waa garsama familiyihii dadkii wiilashii meel cidla lagu laayay ha in ayar la qanciyo lamaxayd la siiyo ceenka si public oo lamada ogyahay maaha si hadhu hoos hoosna u samayso oo siyaasi ka faa'idaysan karo waxyaaba badan dhibitaankii maxayd qalbidhaax oo kharad ahayd inaan asaga uu yeero ku soo dhaweeyo madaxtooyada asagoo la fadhiyo la arko uu yidhaahdo khalad baa dhacay khaladkana sideena sidee buu ku dhacay wixii ka dambeeyeyna waa sidaan bay ahayd annagana waan ka saaray xilka waan ka qaadnay la yidhaahdo asaga shacabka soomaaliyeed asaga oo aan aaminsanahay inuu niyad fiican haysto haddana fuley buu ahaaye intuu ka hor imaado inuu la hadlo ayaa dhibaysay aad baana loo khiyaanaya oo soomaalida siyaasadeeda dhagar bay noqotay miiran dad badana wuu aaminayna way dhagrayeen marka calaa kulli xaal waxay tahay waa ani hadda nin eed la-aan meesha ima muuqdo nin kasta eed buu lahaa eedaha kale u weynaa laakiin eedaha ya aad u kala weynaa anigu qarannimada soomaaliya qabka soomaaliya in la ilaaliyaan rabaa sharafta waddanka in la ilaaliyaan rabaa markaad aragto cidda cid kugu necab adigoo cadowgaada ee ninka ay necab tahay oo adiga kaa socda ogaaw ninka ay necab tahay inuu yahay nin danti dadkaada ka shaqaynayo waxaa dhi ninkay jeceshaha waa ninkay ka gaarayaan danahooda khaaska